dadka heer muqdisho oo bilaaway inay ku dadaalaan markaan si ay dhibka ugu hortagi lahaayeen iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dardar cusub la soo baxday. Warkaasi waxaa inoo haaya oo inoo akhri doona saaxiibkayga cabdi maxamed jucuf cabdi jacaf. Soo jucufey, soo jucufey, ebo soo jucufey, waa lagu sugooyaa. Dadka reer Muqdisho oo bilaabay in ay balaayada iska moosaan iyo maxkamadda ciidamada oo oodda soo jebisay bishii Ramadaan ee tagtay ayaa noqotay muddo sannad ah tan iyo intii la soo dhisay dowladda hadda jirto bishii ugu dhimashada badnayd, kadibna dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, kuwaas oo u badnaa shaqaalaha dowladda iyo dad caadi ah oo balaayada la kulmay. Waayo-aragnimadii laga dhaxlay isdilkii ayaa horseeday dadka reer Muqdisho in ay bilaabaan inay koox koox iyo xaafad xaafad ay isku waardiyeeyaan, iskana war hayaan xaafadaha qaarkood oo ku midoobay in ay balaayada iska moosaan. Waxaa ka bilowday abaabul in laga hortago cid kasta oo isku daydo inay ammaankooda xumayso. Arrintaa ayaa dhalisay in dowladdu hesho warar sir ah oo u horseeday meelaha dhibaatada ka jirta ilaa dowladdu gacanta ku soo dhigto hub fara badan oo magaalada dhexdeeda ceegaagay. Magaalada Muqdisho waxaa kale oo ka bilowday in la farmuuqo cid walba oo dil qorshaysan wadatay ama wax dilaysay. Sidaas oo kale waxaa ooda soo jebisay maxkamadda ciidamada oo bilowday in degdeg tallaabo looga qaado cid walba oo geysato fal ammaan abni xumo keenayo dadkii ugu badnaa ebedna oo dembiyo galay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Shacabkeennu ma cabsado ee waa sabraa, haddii sabarkiisa laga daba tagana markuu kaco cadowga iyo asugu isma hayaan. Waxaan leeyahay shacabka, xilligaad kici jirteen baa lagu jiraa, dadka kani waa fulayaal, ayagaa idinka fulaysan, waad xilli meeshaad ka kici jirteen. Taana waxaan leeyahay shacabka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu guryaha jooga oo ayagu ragga ka dhiifoon, hadday u kacaan inay cadowgaas ogaadaan guryaha uu ku jiro, ay soo sheegaan cadowgaasi ma nagu qaadanayo, asbuucii nagu qaadan maayo haddaan wada kacno. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada jeneraal Tuur Yare ayaa noqday mas-uuliyiinta dowladda ninka loogu xusid badan yahay. Saacad walba magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay hal hays cusub. Tuur Yare ayaa lagu tilmaamin oo aan lagu toogin dadow istartiibi Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka Universal TV Muqdisho.